iyadoo maanta dhammaan deegaanada puntland loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ayaa waxaa magaalada qardhe ee xarunta gobolka karkaar laga daahfuray. imtixaanka shahaadiga ee qaado wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee puntland, ardayda u fadhiisatay imtixaanka ayaa ah ardayda fasallada 8-aad iyo 12-aad. daahfurka imtixaanka shahaadiga ayaa waxa uu ka dhacay iskuulka Sheekh Cismaan magaalada Qardho, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, baaxadda waxbarashada gobolka Karkaar, macalimiin iyo waalidiin. ugu horreyn Talab Shaan, kormeeraha ku-xigeenka waxbarashada gobolka Karkaar, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee ardayda Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Karkaar u fadhiistay imtixaanka shahaadiga. tirada ardaydu waa 1798, tiradeena xarumuhu waa 16 xarumood. supervisors iyo assistants waxaynoo ah 23, ilaaliyaasha dhammaan primary iyo secondary waa 100 iyo wax dheer. dhammaan warbixinta imtixaanka sanadka inahaas weeye dhammaan ardayda. waxaan u rajaynaynaa guul. gudoomiyaha degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macan Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay ardaydana u soo jeediyey kelmado dardaarana. maanta waa maalin weyn, maanta oo ku beegan 18-kii bishii shanaad 2022, maalin sabti ah, inuu inoo furmo ama inoo bilowdo imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland fasalka 8-aad iyo fasalka 12-aad oo arday tiro badan ay sanadka u fariisanayso 17,000 iyo siyaada ah. runtii waa wax aad loogu farxo, waa maalin weyn, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galno ardayda maalinta taariikhiga ah oo taariikhdooda baal dahab kaga jirta. waxaa laga rabaa ardada 12 sano baad soo dhiganayseen oo waalidiintiinni idinku soo dadaaleen, macalimiintiinni, maalintii u dambeysay weeye, inaad ka faa'iidaysataan oo aad imtixaanka si fiican aad u dhammaystirtaan. agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Jubba Cali Nuur iyo agaasimaha waaxda iyo dhowrka manhajka iyo kormeerka guud ee waxbarashada Puntland Cabdiqaadir Yuusuf Nuux ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay. darajo sare waxaa ka xiga waa dadaal. ardadana waxaa la rabaa si cadli ah in natiijada ay u soo baxdo, si ardaygii dadaala dadaalkiisa u helo. wax kale maaha, nin walba meesha uu dadaalkiisu geeyo inuu helaan la rabaa. halkan waxaa laydinka rabaa inaad waqti hore timaadaan si aad ula qabsataan environment-ga ama deegaanka ula qabsataan oo rubuca iyo cabsida idinkaga baado. halkan gobol Karkaar, meel walbana ee ka dhacayso gobol walbaba iyo degmo walbaba iyo goob walbaba ay sidaan oo kale uga dhacayso furitaan, waxaana si weyn mahad weyn ugu celinayaa macalimiintii iyo tiimamkii kala duwanaa ee ka shaqaynayay muddada dheer. xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda ee Puntland ayaa soo xiray hadalladaasi. ardayda waxaan u rajaynaynaa halkan fadhida quruxda badan in wixii ay soo dhigteen iyo dadaalkay soo bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo natiijo fiican. baan rajaynaynaa insha allah ninkii wax soo akhriyey oo soo dadaalay oo maxaan ku yiraahdaayey waqti badan soo geliyey maalintan, waxa weeye ducadan ku dareynaa insha allah Ilaahay subxaana wa tacaala ha fududeeyo imtixaanka. dhanka kale, ardayda imtixaanka u fariisanaysay maanta ayaan weydiinay dareenkooda. kana mid ah ardayda sanadka nasiibka u yeelatay inay ka qayb gasho imtixaanka starleyska fanfoorka. insha allah waxaan rajaynayaa dhammaan ardayda, waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo. bismillaah. magacaygu waa Casha Cabdiraxmaan Ciise oo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Sheikh Cismaan Secondary School. waxaan maanta oo sabti tahay waxaan u fariisan doonaa imtixaanka dawliga ah ee wasaaradda waxbarashada Puntland. wallaahi maanta dareenkayga lama soo cabiri karo, aad ayaan faraxsanahay. waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo meel kasta imtixaanka ku galayno. Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC magaalada Qardho. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada.
بش رمضان دمان حوالد هو العقل الآن أديكو كدري كرا قوب كستي يقور كستوات شوكتو استعمال كورك خدمة لان تايا رمضان تايا 2022 اي أبكا يا ويبسايتكا شركة ذهب شيل كميد نقو كوا كفايدة استوقتك خدمة لان تاوصو راح هاشتاق بروتشا ديسمايل مركزتا وادلعاك الدرتو أبكا يا ويبسايتكا شركة ذهب شيل وحقد مد أه لقاما قادي دونو